Isbitaalka Kere magaalada Qardho ayaa bilaabay daweynta caruurta ku dhalata Lugo Qalqalooca kaasoo lacag la'aan ah. Markale warkaan waxa magaalada Qardho nooga soo diray wariyahayaga Yaxye Nuur Muumin. Isbitaalka Care International oo xarun caafimaad oo si gaar ah loo leeyahay ayaa bilaabay daaweynta caruurta cagaqalooca ku dhasha. Fursadan caafimaad ayaa loo fidin doonaa caruurta ku dhalata cagaqalooca iyadoo si bilaash ah lagu daaweyn doono. Maamulka Isbitaalka Care oo xarunta saddexaad ee warbaahinta dowladda Puntland ee magaalada Qardho ugu soo booqday ayaa fariin u diray waalidiinta haysta caruurta ku dhasha cagaqalooca. Cagaqaloocu waxa weeye markii waxa weeye cagaha ilmuhu ay u jeedaan maaragtay dhinaca gudaha ah ay u jeedaan waliba hoos u jeedaan ama ay kor u jeedan karaan mararka qaar arrintaas ayaa waxaa lagu magacaabaa waxa la yiraahdo cagaqalooc sidoo kale waxaa jira kelbad kale oo la isticmaalo kelbaddaas waxay tahay in la yiraahdo waa maxay cagaqalooca la dayacay ama waxa loo yaqaano neglected clubfoot waxa weeye waa markii cagaqalooca waxa weeye u gaaro macnihii ilmaha uu la gaaro ilaa da' oo ma aragtay uu ilmuhu ku socdo cagta oo waxa weeye cagtiisa uu isticmaalo iyadoo mataqaanaa cagtu ay qalloocan tahay ayaan dhahaynaa marka waxa weeye cagaqaloocaasi waa cagaqalooca la dayacay haddii aan laga daweynin caruurta cagaqalooca waxaa imaan kara in hadhowti ay adkaato in lugta wax laga qabto oo kale sidoo kale waxaa adkaanaysa in maaragtay ilmuhu uu caadi u socdo ama iskuulka uu caadi u aado ama waxa weeye waxay saameyn ku yeelanaysaa noloshiisa maaragtay caadiga ah sida ciyaartii oo kale inuu banooni ciyaaro inuu waxa weeye baaskiil wado inuu caadi u ciyaaro ayay saameyn ku yeelanaysaa waxay yacni taasi saameyn abuuri kartaa curyaanimo waxa waaye maaragtay aan waxba laga qaban karin ayay sababaysaa marka cagaqalooca dhibaatooyinkaasuu leeyahay waxa weeye haddii ilmaha isagoo xilli hore yacni yar wax laga qabtana marka waxa weeye ilmuhu socon karaa oo maaragtay meeshuu doono aadi karaa oo cagtiisa caadi ayay kusoo waxay u kala qaybiyaan cagaqaloocu dhowr nooc waxa weeye nooca koowaad waa nooc keligii ah oo cagta keliya ay qalloocan tahay wax kaloo cudurro ah aanay la xiriirin noocan waxaa loo yaqaanaa idiobatic clubfoot ayaa loo yaqaanaa waxa weeye waa nooc waxa weeye lugtu way qalloocan tahay laakiin cudur kale ilmuhu ma qabo nooca labaadna waa nooc ilmuhu uu qabo cuduro kale sida cuduro dhanka neerfaha ah ama cuduro lafdhabarta ah haddana lugta ay qalloocan tahay marka noocaas waa nooc labaad waxa waaye noocaasi waa nooca labaad ee clubfootka ama qallooc wax loo yaqaano labadaa nooc baa ugu badan waxaana caansan oo badan nooca koowaad oo ahayna lugtu keliya qalloocan tahay ilmuhu sidiisa kale uu caadi u yahay ilaa hadda ma jirto sabab cad oo la isku raacsan yahay oo yacni keenaysa cagaqaloocan ama keenta la yaqaano laakiinse nadariyadaha ugu badan waxay sheegayaan in arrimo la xiriira deegaanka iyo arrimo la xiriira hiddaha ama dhaxalka wax loo cudur laiska dhaxlo labada arrimood inay ugu badan yihiin oo ay sababaan cagaqaloocan waxaad arkaysaa faamiliyo ilmo cagaqaloocan ka dhashaan ama ay u dhashaan waxaa sababi kara la leeyahay arrimahaasi oo arrimo genetics arrimo hiddaha hiddesidaha la xiriira oo layska dhaxlo deegaankauna saameyn ayuu ku yeeshaa maaragtay ilmuhu inay cagaqaloocan ku dhashaan labada nadariyadood baa ugu badan ujeedadu waxaa weeye in la helo waxa weeye caruur ka maran maaragtay curyaanimo ama dhibaatadan maaragtay cagaqaloocnimada ah iyo in laga hortago dhibka ay keensan karto curyaanimadu xagga waxbarashada iyo xagga tacliinta iyo xagga maaragtay guurka xagga xaragada xagga ciyaarta marka ujeedada aanu annagu u bilowna ololahan ayaa ah in la yareeyo cagaqalooca ama in mataqaana mara qaarkood la cirib tiro xitaa maaragtay laga hortago wixii wax laga qaban karo oo cudurada cagaqalooca la xiriira Yaxye Nuur Muumin, warbaahinta dowladda Puntland, magaalada Qardho.